kulanti waxanna wanaagsan dhaawadiyaal markastaad naga dhaawanaysaan kusoo dhowaada wararka maanta telebishinka s b t v qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ku qala qaybsama moyshinka xukuumadda raisul wasaar xamse mucaaradka kenya oo cayimay maalinka ay dib u bilaabayaan dabadbaxiyada dalka kenya ايضا كحوق <applause> دلكة وقاد يوم حبيس يا شباب العلماء مقديشو و بركسه صار تي فلك يا حبيبي وهرين مدال وكل سن جي يحبط الليذو في اللي أنا فلانة ولا حر يدري موشي ستين تدلكة هذا اسيا و كوب كالمصر ندي وما للنمو aslina taariikhdu ay ku beegantaay arlabaatanka bisha abril labada kun iyo sadexlabaatankunsoo dhaaad qodobadaas iyo kuwa kaloo dhamastiran xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay mooshinka dhana xukuumadda raisul wasaare xamse cabdibare kaas oo ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada xildhibaanada kasoo horjeeda moshinkan oo la rabo in lagu rido xukuumadda aan sannad jirsanin ee uu hogaaminayoy raiisul wasaare xamse ayaa waxa ay ku doodayaan in aan xilligan la wiiqin dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab oo aan fursad la siin argigixsada xildhibaan maxamed cabdixayin maareeye oo ka mid ah xildhibaanada ka soo horjieda mooshinkan ayaa waxa uu sheegay in waxa walba ay ku noqonayaan zero oo ka dhigan halkii horey loogu soo qaaday

mooshinkan cusub ee ka dhanka xukuumadda raiisul wasaare xamse ee ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa waxaa uu ku soo aaday yaa xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo kooxda al-shabaab ka dhan ah mucaaradka dalkanio kenya ayaa dhibirbaxyada ka dhanka dhowladda dib u bilaabi doona labada mey waxaa sidaasi wakaaladda wararkae e f b u sheegay afhayeenka hogaamiyaha mucaaradka ee dalka dhibirbaxyada ayaa la hakiyey ku <us> dhiwaad saddex toddobaad kadib markii dowladda ay yabooday wadahadalado onyango ma uusan sheegin sababta ay mucaaradka uga baaqeen in dibirbaxyada dib loo bilaabo hase yeeshee mucaaradka ayaa horey uga digay inay sidan dhici doonto haddii aan horumar la taaban karo laga sameyn wadahadallada odinga ayaa hogaaminayey diibirbaxyada ka dhanka ah dowladda isaga oo ku dooday in lagu shubtay doorashadii madaxweynaha ee bishii augasta iyo sidoo kale waxa ugu yeeray in dowladda ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato qiimaha nolosha ee sarosiikaciysa saddex qof ayaa geeriyooday goobo ganacsina waa la balliqaystay saddex maalmood oo bishii tagtay ay socdeen dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhanna dowladda sidoo kale booliiska ayaa laba qof ku toogtay magaalada kisuumu halka sarkaal booliisah uu u dhintay dhaawacyo ka soo gaaray isku dhacyo ka dhacay magaalada sida ay sheegeen mas-uuliyiinta bishan horaanteeda oodhiinga ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey deirbaxyada kadib markii madaxweyne wiliam samoy ruutu uu ku baaqay in wadahadallo lagu xaliyo dhibaatooyinka jira madaxweynaha ayaa soo jeediyey in la abuuroy guddi baarlamaaniya oo labada dhinac si ay ugu shaqeeyaan walaacyada la xidriira hannaanka doorashada dalka odhinga ayaa soo dhabeeyey xalka nabadeed ee rooto hase yeeshee waxa uu sidoo kale ka digey waxa aan xaq u leenahay inaan ku baaqno dhibidbaxyo haddii hannaankan uusan mirho dhalin odhiinga oo lagu adkaaday shantii doorasho madaxweyne ee ugu dambeysay ayaa toddobaadkii tegey sheegay inuu shaacin doono qorshaal cusub oo la xidhiira dhibidbaxyada mustaqbalka kadib dhammaadka bisha barakaysan ee ramadaan ciidanka xooga dalka ee kuwa dib uxoraynta deegaanka ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaanka ceelqan sax oo hoostaga degmada galacad ee gobolka galgaduud waxay ku soo qabteen gaadiid looga shakiyey inuu sahay u siday al-shabaab ciidanka ayaa sidoo kale burburiyey farsafarismo iyo si qarsoodiya isaga soo abaabulayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda al-shabaab sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiishii hogaaminaysay howlgalka ciidanka qaranka sidoo kale nolosha ku qabtay ilaa iyo shan ka tirsan maleeshiyada al-shabaab sida ay saraakiisha u xaqiijiyeen warbaahinta sidoo kale ciidanka ayaa gacanta ku dhigay gaari nooca xamuulka qaada oo loo yaqaano b j kaas oo la sheegay ama looga shakiyey inuu saanad ciidan saxay raashin iyo shidaal ah sideykooxda a-shabaab xildhibaan cabdirasaaq xusul oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana lagu soo doorto bariga gobolka galgaduud ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii hogaaminaysay ciidanka fuliyey howlgalka lagu soo qabtay gaariga iyo maleeshiyaadka la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda xildhibaan xusul oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan gaadiidka ee ragga la qabtay islamarkaana dib bulshada ula soo wadaagi doonaan wixii ka soo baxay baaritaanka sidoo kale xildhibaanka ayaa u tacsiyeeyey odayaashii ay maalin ka hor al-shabaab ku dileen weerarkii ay ku qaadeen deegaanka masigawa ee gobolka galgaduud isagoo wax lagu xumaado ku tilmaamay in kooxdu ay markasta disho dadka bermageedada ah guud ahaan ammaanka deegaanka howlgalka laga fuliyey ee ceel qansax ayaa la xaqiijiyey sida ay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka u xaqiijiyeen warbaahinta qaar ka mid a culimmada soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta iyagoo ku dhawaaqay inay soo dhoweynayaan tallaabadii uu xalay qaaday gudoomiyaha gobolka banaadir duqa muqdisho ayaa habeen hore tegay goobaha lagu tunto ee ku yaalla xeebtaleedo isagoo u laayay dhallinyaro uu halkaas uga tegey waxaana tallaabadaasi ka dhalatay falcelin bogaadin ah oo xoog leh sheekh yuusuf ceente sheekh cali dheere iyo culimo kale oo shalay galab shir yarayd ku qabtay magaalada muqdisho ayaa guddoomiye yuusuf madaale waxay ku ammaaneen go'aanku uu usuulinayo munkarka ceente ayaa fariin u diray dadka daroogada keena dalka isagoo sheegay inay ka halis badan yihiin kuwa qarxiya bulshada wuxuuna ugu nasteexiyey inay ka waantuowaan baabi'inta ay ku wadaan dhaqanka suuban ee bulshadayna muslimiinta ah sidoo kale sheekh cali dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda wowqaafta iyo arrimaha diinta sidoo kale ka mid ahaa culimmadii shalay galab garab istaaga u muujiyey guddoomiyaha gobolka ayaa aad u ammaanay go'aankaasi sida ay ogaatae warbaahinta madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa qorshaynaya inuu xilkaqaadis deg deg a ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iska qabsi la xidhiira cidda qabanaysa jagradan ayaa ka taagan madaxtooyada villas soomaaliya iyadoo xubno doonaya ay buux dhaafiyeen xafiiska madaxweynaha xubnaha ilaa hadda safka hore ku jira waxaa ka mid a shuute iyo berise oo haddaba ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda soomaaliya kuwaas oo doonaya jegada taliyaha xoogga dalka janaal edwaar yuusuf raage taliyaha xoogga dalka ayaa saamiqaybsi ahaan ka soo jiida beesha madaxweyne xassan sheekh lama oga sabab soo dadejisay qorshaha xilka qaadistiisa haddii madaxweyne xasan sheekh uu magacaabo taliyaha xoogga nin ka soo jeeda beeshiisa si la mid ah xelxaynta odobaa waxa ay dowladdiisu sii lumin doontaa nidaamka habqaybsiga soomaalida ee forn sida hadda lagu eedeeyo uu madaxweynuhu ka tallaabay diblomaasiyiin baritish ah iyo qoysaskooda ayaa lagu soo dhaadguriyey dalka suudan iyagoo ku guda jira howlgal aad u adag oo deg deg ah sida uu xaqiijiyay raiisul wasaar ahab rishi sonak maser sonaak ayaa sheegay in ay sii wadayaan shaqadaa si loo xaqiijiyo badqabka muwaadiniinta baritishka ah ee ku haray suudaan dadka la soo gaadguriyey ayaa la geeyey garoon ka baxsan magaalada kartuum si ay dalka ugu duulaan sida uu b b c da u sheegay xokeyaha difaaca bayn walag rabshado xooggan ayaa toddobaadkii hore ka dhaxay magaalada kartuum ee u dhexeeya labada ciidan ee iska soo horjiida wasiirka arrimaha dibadda jemes kilimer ayaa intaa ku daray in dowladdu ay habeen walba ka shaqaynayso sidii ay u dhexdhexaadan lahayd taageerada macaalamiga ah si loo soo afdiro dhiigga ku daadanaya sudaan tallaabadan u k ayaa ka dambaysay kadib markii daadguraysay diblomaasiyiinta mareykanka arunnimadii aaxadda inka badan boqol qof ayaa la daadgurieyey kadib markii saddex helikobter oo jinooga ay ku degeen meel u dhow safaaradda mareykanka si ay dadkaasi usoo qaadaan wararka ka imaanaya dalka koonfur afrika ayaa sheegaya in toban ruux oo isku qoys ahaa lagu dilay weerar lagu qaaday guri ay deganaayeen toddoba dumar ah iyo saddex rag ayaa la dilay kadib markii gurigooda oo u dhow magaalada bitrmaratisbarg la weeraray sbaxnamadii jimcaha wasiirka booliiska baaqi kelle ayaa sheegay in laba tuhume lasoo qabtay mid la toogtay mid kalena weli gacanta lagu hayo ujeedada macadda koonfur afrika waawaxa ay ka mid tahay dalalka ay delalka ugu badan ka dhacaan booliiska ayaa markii hore lagu wargeliyey toogashada kadib markii dadka deriska ay maqleen dhabaqa rasaasta masterkaale waxa uu sheegay in mid ka mid a dhibanayaashaasi